iyadoo muddooyinkii u dambeeyey gudaha magaalada Ceyrgabo ay ka jireen baahi weyn oo loo qabo dhanka dabdamiska, isla markaasina ay soo badanayeen goobaha ganacsiga iyo guryaha khaaska loo leeyahay oo maalin walba hulacaya, isla markaasina aan loo hayn dabdamis damiya, ayaa waxaa maanta ka hadlay oo arrintaasi baaq uga diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dabdamis la soo gaadho degmada Ceyrgabo. Aqoonyahan Siciid Axmed Olol, ahna isuduwihii hore wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaaga, waxaana uu aqoonyahanku ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in la helo dabdamis kaafiya dhibaatada maalin kasta ka dhacaysa gudaha magaalada Ceyrgabo. Dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Sanaag, in waqtigii runtii ololaha ay aada u badnayd, xisbiyada qaar ay ku ololeynayeen in gobolka waxqabadkiisa ay aada uga qayb qaadanayaan. iminkana xisbiyadii kuwii ugu waaweynaa ee aanu filanaynay waqtigii ololaha, runtii aanu aada muruq iyo heli hoob aanu la garab taagnayn ay soo baxeen xisbiga kulmiye, khaas ahaan weliba waxyaabihii lagu kambeengelinayay ay ka mid ahayd gobolka Sanaag in weliba gobollada bariga aada loo eeg doono waxqabadkiisa iyo horumarkiisa, oo ay ka mid tahay waddada, dabdamiska, iyo waxyaabihii kale oo horumarka gobolka ku saabsan. Waxaan filayaa iminka dowladdu waxa weeye waxqabadkeeda ugu horeeya, waxaan rajaynaynaa in waddadiina halkii laga sii wado, dabdamiska magaalada ay aada iyo aada uga liidato, oo runtii kaalimo gubtay, guryo gubtay, meherado gubtay, intaba ilaa iminka wax ka soo gaara ama cid isku xilqaanta aanay jirin. In bal iyadana qaybta ha la eego, ayaanu codsanaynaa maadaama aanu nahay dhalinyarada iyo waxgaradka aqoonyahanka gobolka, oo le waxbaanu ka qabanaynaa dabdamiska iyo qaybaha kale ee baahiyaadka bulshada ee horumarka gobolka. ilaa iminka maanu arag, laakiin waxaan rajaynaynaa. Sidoo kale aqoonyahan Siciid Axmed Olol waxa uu baaq u diray, isla markaasina u soo jeediyey qurbo joogta tirada badan ee ku nool daafaha caalamka, isla markaasina ka soo jeeda gobolka Sanaaga, inay u midoobidii ay ugu iibin lahaayeen magaalada Ceyrgabo dabdamis. Halkaa isdhigtay oo waxa weeye wax laga garan karaa waa lack of unity, midow la'aan. Dadka reer Sanaag waxaa lagu aqoon jiray isjeclaan iyo waxa weeye midnimo. Markay dibadda tagaan wax contribution bay dalkooda soo gelin jireen, waxbay dalka u qaban jireen, baahiyaadkay ka fikiri jireen. waxaa dhacday gobolka in qabiilo badan ay degaan, oo qabiil kasta uu reerkiisa danihiisa gaarka ahaa iyo waxyaaba aan loo baahnayn ay ku mashquuleen. laakiin this time waxaan u baahannahay in loo soo jeesto midnimadii reer Sanaag iyo sharaftii iyo waxqabadkii reer Sanaag. lama iibsan dabdamis qura maaha ka weyn waxaan, kota wax kale ayaa jira. dadkii baa la kala jeediyey, dadkii baa la isku diray, dadkii baa la kala mashquuliyey. kota waxaan odhan lahaa maanta dhalinyarada iyo aqoonyahanka ah ee wax garanaysa iyo haweenka, inta badan dadka wax qabta waa dhalinyarada iyo haweenka, inay u soo jeestaan arrinta oo iska xilqaamaan. Cabdiraxmaan Axmed, Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrgabo.